horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaad tiiriya may erti midii midaysay maahino waa abwaan dhiig hele oo maanta dhex taagan kala maan iyo kulmiya gruub war waxaan ka yaabayaa soddon abwaan baa laydhex fadhiisiyey war anigii baaba indhacdaynaya waraar mudaadku ila tagaa ahaa waddan waa burburaa dib soo kabanaaye nin walowba dadaal nin walowba ducee nin walow damacaag iyo dookhaaga u kaadi oo danta guud ka shaqee war hadal aan dux lahayn iyo dood unbaa daldashaaye dalka howlaha yaalla ila waa dana gaare madulaalan karaa dabkaabe waryaalihii la yahay oo muslima gabtaada alla gooynaga waraqyaare koon waa ka shakiyeeye mashidaalkeenni bay iibsadeen alla waa isan adiga ku iibsan waxaan anagu dhihi lahaa nabad baa na ruriyan macala lagu nagaadaaye laas belo ninkii nuuqayow nolosha iimaysay war bilaashaad ugu daalaysaa gabagaana aniga iga dhagaysa midkaan xaloo dhan ku dhafrayay waxaan idhi mas-uuliyaddu waa lacag xilkuna waa sidoo kale intaasaan ku soo koobayayaanan sii badin nimay awsaad ku waranteenaan maqlaaye nimaa hadda ka hor shirbayo wuxuu yidhi adna naqrooba miihido lagaa maa nuugo naasir maan adna naqrooba miihido lagaa maa nuugo naasir maan ayahow yidhi nimayo horaan waxaa loo yidhi kun iyo koow mana laysku keeno meel kulmi aan ku jirin ma nuuraayo adina waa soo daahday warka salay buu ahaa war ummadda soomaali wax isma daanto waa dhiig iyo dhalasho wadaag marka haddaysan isureen dantooda inay garata ay la toosan war anugu waxaan maqli jiray soomaalidu waa walaalo wanaagga ha la dhowro xumaanta ha la waayo wallaa aniga dadaan ogahaynaana walaal ahayn waryaadaanaa war idiin haya bal jirkeenna dahsoona u si kasta aan u dadaalla u dadaalla dhaqaalahoo durki waaya ilan waa dakane shaqaalaha dowladda oo dhan damibaadhisa geeya oo innagu aad u dadaali dabagalaynu samayno aryaadhaha daljirka dahsoon dadka dhinta walleema ahayn ma ayakiyaa maanta lala dardaarma oo haddana dabagalal dad la leeyahay war maxaad ula yaabaysaa xildhibaanadaba qaar baa sheegtay inay dadkii sooba ku baaba'ay matalaane wareedaha wasiirkii hore xanaanada xoolaha somalilan ee yidhi xoolo dadweynaha haddaan digsiiyey baa keliya i fadhiisanoo waa xanuunsada oo dadka ka codsaday inay cafiyaan madaxweynaha soomaaliya telefoon diraa la yidhi wuxuuna yidhi nin wanaagsan baa tahay waana kugu dasan doonaa xoolaha dadkana waa iska ilaalin doonaa si adhuntana loo qaban wareedhaaya madaxweynuhu hadduu ku daysan doono ma markuu xilku ka dhammaado iyo cafiyana dhihi doonaa mase hadduuna dhahaya midda kale xoolaha dadweynaha ma layska ilaaliha mase waa laysku ilaaliha wareedhe waxaan idiin sheegayaa ninku wax yar buu cunoo malgacad buu darsadaye hadduu badeel darsan lahaa waxba ma noqdeene afrikadu malaayiin bay liqdaaye wax yaroo qadaadii cuu cunay markaasuu ku xanuunsaday aryaadhaha waxaa la yidhi qofka caadaysta inuu xoolaha umadda cuno waa dibiraa sida saclaami ku dhinta markaasoo afarta kor u taaga hadda dadka dibirsan oo dhan ma waxaa ku qornaa xoolihii ummadda haddaysan ahay islaan uurla iyo nin dhilmaaya ka dhiragtay haa waraadhe waxaa la yidhi ninkii dayn cunay baluu ka dibira balu war madaxweynaha soomaaliya addis ababa buu tegay shirkii madaxda midoobe afrika una ka qayb gelaya xalayna asaga iyo madaxweynayaasha afrika waxay la casheeyeen abiy axmed dharkii iyo dhaqankii etoobiyaankana waa lagu soo dhoweeyey warnio been hanoo sheegina xogayaha guud ee qaramada midoobeed buu la kulma waxaana u malaynayaa ergiga lasoo magacaabaya inay ka wada hadleen war madaxweynaha xogayaha guud ee qaramada midoobe nin nabad inoola ka tirsan oo soo magacaab uu yidhi war waa waalan tahay beesha caalamka oo dhan baa nabad inoola ka tirsan war saddex saddex ku dhufan sagaal baan ku ogeyne sideed weeye haddeer xalfadii sideedda febraayo waxaa lagu qabtay magaalada london xamarna waa lagala xishooday wiilkan jeegada xiiran xalfadda sheegayana waxaan ku soo xasuustay wiil iyo gabadh isqabay baa diriray anna waxaan ka mid ahaa odayaashii garta galay markaannu gabadhii nidhi noobal noo waran dhibaatadu xaggay ka taagan tahay waxay tidhi odayaala waxaan idiin sheegayaa ninka laba sanaa sarwaalka ka bixinayay caawana wuxuu igu dilay anoo mashquulsan oo ilmihii yaraa naaska nuujinaya ayuu isagoo daalan yimid sarwaalka iga bixi buu yidhi anna waxaan idhi war canugu yaraaba naaska ku duwayaaye laba sanaan sarwaalka kaa bixinaye ee caawa adigu iska bixi ka bacdi feer buu igu bilaabay dee odayaalow bargartayada galabay tiri ayadaa ka gardaran waxay bartay bay ka joojis laba sano waxay ku wadasay u joojinaysaa war weligay gariga cajiibsanad intaa noolaa maarag kanay caydil cunta ilaahay idinka war bacduu ku gashaday meeda muu isaga siibay iyada bacdii dabayl baa la tagtay war bacdaada balaaya ha la bidde ayaantan baa buu ragubooba yimid maxaa beedka maa qashinka dhammaadi qashankaa ha gubtee shabaab waxay gubayaan baabuur
بحل سيدا ما هيكو أركان تدكنا وابا الدلا يان وحيسا اوغو درهادا اول افقو يكا حقا يكو قوبي جرير موقا لفو لها انكو قوبين تدكي بابور طواتنا اي غلغلين موقا اوها عيدا كده ولادا موقا افقو يكاسو كشبابو حاسودا كفالكيها انت يجران عيدا ماضي وريا فيلن كان عبسي قلين تاهو الشباب اي الدوبين ايوغو داد مساكين الدلاية وروحا كسي يابدا بابور تندخش عيدا كدولة دولوين كسو قلبي افقو يا مركي كانين لهان الا حمر حروا يو انقا حكونا مركز كبعد ما لفو الله فرستو لقو قبي وركو دين اللبيني ورما وحان ليا بنا شباب مركي مركا يو براو يو كسماي يو بورقا بهايستين ايه قاعد لحوش الدوفسان شروع مراكيب ووين وكوي بوحن شري محاي قاريق حمر اسو سيدا او قبي ارياح بات مقرات تيدا مركا كوباد وحي ربان هوت كاين يكون دون دير تلقى جارين مقال ما ادنا وحي ربان انا حمر عنا قبط تيان وريد انا وريدين هيا سومالي لان ما توحي حلي ورقيس فور لي نابي البابلس واللاب وحا هدبال للي يابي هاي شلو موحي دونيسا ديني دتك امسيسو او عن وحبال شيء مير رفضا هرا وحا لو يري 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 يم يحاسكو قاد يم ورموز دبي حمق عيسا ليراهان دراب wuxuu fahmi waayay oo iska soo handaraba war muuse biixii wuxuu yiri wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland turki ku aamini mayne waa in cid kale soo gashaa wareeda turki ma ahane waa tisaniya meesha arinta yaab kale ay ka dhacday baarlamaankii baa day fariisteen bay sharci soo saareen waxayna go'aamiyeen dhamaan xildhibaanada in la gudo markaas ka dibna madaxda kale la gudo ka dibna dadweynaha la gudo oo qaashay tubti ilaa wuxuu baajay qabyay ahaayeen waxaan maqli jiray warkii hore war soo dhaaf waayay qolof la yimid warambaadka kuma jiro markaa waxay u dhaliisheen baa leeyni qoladan gudniinka HIV ga in looga badbaado markaa waxay fahmeen xikmadii Ilaahay u soo saaray gudniinka ragga horta warkaas waa fiican yahay anigu sawaxa la yaabana ma misara looga gooy doono bir kale oo karta la arki maaha waraana waxaan kalaan ugu nimankaas ugu hanbaliyeenaya sharcigan cusub ay hirgelinayaan madaxday ka soo bilaabeen dawladdeena laakiin sa maata kaadag baa leeyraado maatay ka soo bilowday wax kasta wadimaya war ma haysaan Soomaali war iska ma hayso meel haday balaay ka jirto meel baabar waaqal lagu jiifa qarna gaban ay mikulaali ka dhimatay ama bisad oo baroranaysa la arkay maalin walba bisad iska daaya kuwa uradadi ka dhinteen ayaa halkan u baoyin oo shibiska ah war gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi kuuriyada koonfureed buu qayb galay leeyay shirka nabadda adduunka waraad Cabdi Xaashi kuuriyada koonfureed isagu ku wareegine ar hadu rag yahay hataga kuuriyada waqooy wardamayo Cabdi Raxmaan chaakad oo Ameerika iga soo wacay wuxuu yiri kalamaan cirka iyo xidigaha siyaasadda ku mashquulsan tahay arrimaha bulshada ma dhugtaan markaan nimay sida isu dhaama hadaadna siyaasiin ee roo ka hadla arrimaha bulshada war gabar bisadu ka dhimataan ba ka hadlaynaa arrimaha bulshada noo dhiman alla ilaaha arrimaha bulshada aanu ka hadlaynaa mooski waa riqiisay oo bambeelmadii baa taala liin dhanaan tiina waa taana taano laakiin jidda Soomaaliya male war maxaa arrimaha bulshada ka sheegayna ciilashii aan wax ka cabinay oo duugay war dhuxishay aan salaam baan kala gooba dadku wadayaan la dilaa saad taqtaq leedahay wariyada maxaa bulsho wadashin idinka wadad waan loo maran ahay hay wareerina sirwaalka kor u qaado uu ka dhacayaa ganda madaxiisa aad u qabta califeed mareer cunayeen wariyaha wiilka wax suraal ka siiba ma wayne maxmedow waa xafad u taala oo madowaysan marsaday wiil soo ka dhacay miya kala fiican wariyada arrimaha bulshada ma dhafoorada dhalinyarada lagu mashquulay noqdeen arriyada anigu kala wada maaha dad baranaatiin igabri bari ay gabri نغتدى نصيعه هيدن هالشيء